wararka ka imaanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Soomaaliland. Dadweyne iyagu ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa carar xoogan ka muujiyay qaybo ka mid ah dhulka uu leeyahay saldhigga dhexe ee magaalada Burco oo ay sheegeen in la iibiyay. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa eegaya wariye Roble Cabdiraxmaan. Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa soo bax ballaaran ka sameeyey barxadda hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Burco, waxaana dadweynahani oo la hadlaya warbaahinta ay sheegeen in qaybo ka mid a saldhiggaasi ay faasaxday dowladda hoose ee magaalada Burco, isla markaana ay ku wareejiyeen dad ganacsata ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: horta maanta waad aragtaayo dowladdii hoose maayalku wuxuu usoo jeestay inay maanta saldhigyadii iibiyo oo markuu dhulkii kale soo dhammaaday ayay maanta saldhigyadii maraysaa in la iibiyo. dhulkii hantida qaranka ahaa ee askarta iyo ciidanku qaranku lahaayeen in la iibiyaabay maanta maraysa. marka shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay gaar ahaan gobolka Burco inay aada uga taxadiraan waxyaalaha noocaasa ee dhulka hantida qaranka ee sida ciyaarta la doonaya in loo wareejisto. gudoomiyaha ganacsatada ee Burco ee aaggan degan weliba saldhigga agaarkiisa dayartaa ku iibiya aagga iyo maryaha yar iyo garamada iyo maryaha waxaa dhacay weerar qaawan lagu soo qaaday saldhigga bilayska ee ahayd goobta lagu xuriisto qofka dembiilaha ee hantideeda booba ee wax dila ee amniga dalka goobta lagu rii jiray kugu la doortay ah waxay damceen goobta ammaanka ee dowladda in la iibiyo. amniga dalka waxa hadhay masaajidadii iyo qaybta bilayska ee weyn iyo dee dhulkii muhiimka ahaa in la iibiyaba hadhay demka saldhiggii bilayska weerareen in la iibiyo oo amni oo waxaasu gaadidooda yaallaan oo dadkii gabadhidi wax jidhay tigi wax jidhay yihiin oo meesha tuuga lagu xareeyo iyo qofka maadharka ayyiin weliba meesha laga difaaca saldhigga agaarku habeenka uu fuulo. anugu waxaan ahay ninkii halkaas dhisay ee jidhaarka ahaa waana saldhiggii gobolka Togdheer Burco qaybtiisa xagga bariga meeshaasoo oo la kala iibsaday oo dad maxaan ku idhahay nimanka haysta de magaalada ee maamulka magaalada ayaa iibsaday qofna magacaabin anagu laakiin macalabana soo bixi doonaa. bacadlaha ganacsada weyn baan halkan ku alla iminka haddaanu laamiga dhexdiisii waa saldhigga waa difaacnaa nabadgelyadiisaanu ka shaqaynaa araggiisaanu ka shaqaynaa maanta waxaa la soo furay albaabkii weynaa waa kan waa aragta waxaa lagu soo furay daynika nabadgelyada waa halka baabuurta la dhigto waa halka laga shaqeeyo waa halka dadka nabadgelyada isu taallo waa dariiqaa la maraa nabadgelyadiisaa taa dee iminka saldhigga in jiingada lagala dugun baa haray maamulka qolada maamulka inay saldhigga jiingada kala degaan unbaa horay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha il gaar ahaaneed ha lagu eego dadan yarta bal maxaa miisaanta iyo keeryoonayaasha teella maad arkeen halkan waxaa yaalla kaboola yaalla waa dan yar wuxuu kaga shaqaystaa 2,000 ama 3,000 shilin buu kaga shaqaystaa waa in dan yarta hoos loo eegaa intan oo dhan lama eegin cid kale lama eegin. dhanka kale maayirka degmada Burco iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer oo ka hadlayay eedeymahan ayaa sheegay in aanay gebi ahaanba jirin dhul uu leeyahay saldhigga dhexe ee magaalada Burco ee iibisay dowladda hoose iyagoo arrintan ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa hanti qaranku leeyahay mas-uulna ay ka tahay ee dowladda hoose degmada Burco haddii meesha la sheegayatay suuliyada dowladda hoose indha deer iyo udhexeeya iyo saldhigga dhexe waa uun iska xasarad baan umaynayaa dhulka danta guud qaybtan mas-uulkan lahay bay ku jirtaa dowladda hoose mas-uulka tahay ayay ku jirtaa dowladduna dhulka iyadaa ka mas-uula wixii ay dan aragtana way ku qabanaysaa dhul badan oo dowladdu leedahay oo aanu markan baayacmishtarka magaalada horumarintiisa iyo bilicda magaalada aanu isla eegnay dowladda hoose iyo dowladdeeda dhexeba aanu shicibka hanti u siinay inay dhistaan maalgashi u siinay oo fara badan baa jira. waxaa ka mid a oo iminka gacanta lagu hayaa guryihii bilayska waxaa kaloo ka mid a oo dhammaada santarka Sheekh Bashiir golihii hanuuninta ee xaafadda Sheekh Bashiir. bismillahi raxmaan raxiim wadadii anagu istiishinay iyo meesha dhig la iibiyo ma ogin cidda tiri waa la iibinayaan iyadaa sheegi doonta halka laga hadlayo haddaan inii sheegnana ee saaka dad ku buubuqay sida la ii sheegaan umaan joogina horta waa meel gidaarkayaga saldhigga dhexe xagga bariga ka xigta weeyaan wajahadiisana waa la yaqaanaa wax halkaa annaga dhulahoo ama bilaysoo la iibinayay ma jira saldhiggayga inuu dayr leeyahay waad ogtihiin dayrkayagiina cid iibisay cid soo galaysaana ma jiro cidna kama ogolin. Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike TV-ga caalamiga ee Kalsan TV magaalada Burco.